السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد سنة مقاطع شرطلح حيلك استويدي تحي وعنا ونكسن إيمان تا موضوعنا أما برقرام كي نحوك سبسيني أي فيديو غينا كاريدة بدن عذردان أي أي تلمان تا قفك كاريدة سبطة عذردة كيني كرو وعيالا سوا إيو حالكو دايان كالدونا لسعود ونكسن كاريدة بدن cudur miyay tilmaamaysaa? Marka kaadida ay badato waa marka qofka si xad dhaaf ah u cabo biyaha ama wixii biyaha la mid ah ama uu cuno cuntooyinka kaadida badiya. Sidoo kale kaadida waxay badataa xilliga qabowga maxaa yeelay jilka didid kama soo baxayo, sidaasi awgeed biyaha kaadida ay kasoo aadayaan jilka. Biyaha la cabo waxay ugu soo baxaan qaab kaadi ahaan iyo qaab didid ahaan. Xilliga qabowda didid badan ma jiro, sidaas awgeed markaa kaadidaada way badanaysaa. Laakiin haddii aad isku aragto kaadi badan kaadidaas oo imaanayso hal saac kadib, waxay tilmaamaysaa cudur. Haddii kaadidaada ay ciriiri kugu tahay oo ay ku gubayso, waxaa laga yaabaa in kaadi mareenadaada ay kaaga jiraan cusbo ama qoroorax yaryar oo cusbada ka samaysma. Inta badan waxaa la socda xanuun. Waxaad badsanaysaa biyaha. Haddii xanuunka kaa istaagi waayo, waxaa habboon inaad baarto. Haddii xanuunka aan jirin laakiin kaadidaada ay badan tahay, habeenkii dhowr jeer aad soo kacayso, waxaad iska baartaa cudurka sokorta ama loo yaqaano sokorowga. Muuqaalkeena halkaas ayuu ogyahay. Waxaan u baahan video. Assalaamu alaikum.